هرسيد انترناشنال يونيفرسيتي جامعة عالمية هرسيد هدونا يهير دولال بلشدة وانو هيا هير علين ليدوب ميرو روبكو كوهوري هل كان لربا انان جيه هدير وبرواقه هيانكو هميجي دلنتينا تعيننا ويكوهد مين وهرسيد يونيفرسيتي هاي بو هون ولالي مر هداد با هرسيد مغا عاصو هذا القادي مادا با وحن بيهي ارديجي هاي بينا يو هو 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 هروبكا قونتا horsood ay kugu habeyso ilaa aad xirqataa hadal aan ka hayn uma hayo hader hoygi weeyaa qoonto horsood international university ku hagaaga bulshooy jaamacadda horsood international waxay ku heysaa kuliyada barashada ganacsiga daaweynta iyo xanaanada xoolaha information technology faculty of health sciences faculty of education dhammaan shantan kuliyadood mid kastaba waxay leedahay takhasusyo u gaar ah waxaana jaamacadda horsood university wax ka dhiga macallimiin aqoon durugsan uleh maadooyinka ay dhigayaan jaamacadda horseed waxay leedahay aqoonsi caalami ah waxayna hoos toogtaa hay'adda WAMI oo ka mid ah hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya arrimaha waxbarashada iyo samafalka fiiro gaar ah jaamacadda caalamiga ee horseed waa jaamacadda ugu fursada fiican jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaala hadaba isqoristu waxay ka socotaa campuska weyn ee jaamacadda tirada ardayda la qaadanayana waa ay xadidan tahay wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir xarunta jaamacadda oo ku taala kilometer 4 agagaarka hotel saxafi 2 ee magaalada Muqdisho waa ama kala xiriir telefoonada iyo emailada shaashada kaaga muuqda hadaba higso oo horay u gaar Horseed International University.